maanta oo kale oo ku beegnayd 98 sano ka hor ayaa gabi ahaanba laga takhallusay khilaafadii Cusmaaniyada. Khilaafada Cusmaaniyaduna dunida waxay ka tirinaysay muddo ka badnayd 600 oo sano. Bishan oo kalena khaliifkii ugu dambeeyay ee dowladdii Cusmaaniyada oo ahaa Cabdulmajiidkii labaad ayaa la eryay laguna khasbay inuu waddanka ka baxo. Maalintaa wixii ka dambeysayna dowlad dambe oo markaa khaliife isku sheegta dunida lagama arag. Maalintaa wixii ka dambeysayna maanta waxaan ku joognaa 98 sano. 98 kaas sanana gabi ahaanba wax khaliifa la dhaho mayna dunida ku arag. Arintan khilaafaduna waxay ahayd arrin muslimiinta dhexdooda ka jirta, haddii doonto mararka qaar daciif baha noqotee, laakiin muslimiinta dhexdooda waxay ka soo jirtay laga soo bilaabo waqtigii Abubakar Sidiiq. Ummadda muslimiintana dowladda khilaafadu waxay dhexdooda ay ka aasaasnayd laga soo bilaabo 632 miilaadiga ilaa laga soo gaarayay 1922. Waana muddo sidaa u badan oo markaa gaadhaysa 13 qarni, laakiin qarnigii hadda u dambeeyey 98 sano ee hadda ugu dambeysay unbaynaan gabi ahaanba aynaan arag wax khilaafa la yiraahdo. Muslimiinta dad badanina gabi ahaanba wayba iska iloobeen. Sidaa darteed haddaba muuqaalkan yar ee kooban waxaan dabcan ka hadli doonaa khalifada Cusmaaniyadu sidii ay u duntay, waxyaabihii sababay markaa dumitaankeeda, iyo waxyaabihii markii dambe markii ay dumtay ka dhashay. Haddaba khilaafadii Cusmaaniyadu maqaamkeedii ugu sarreysay iyo awooddeedii ugu sarreysay waxa ay gaadhay oo ay maraysay waxay ahayd markaa qarnigii 16aad, waqtigaana dowladda dunida oo dhan ugu awoodda badan ugu xoogga badani waxay ahayd markaa khilaafadii Cusmaaniyada. Dabcan waqtigaana waxaa kalifayay in markaa Cusmaaniyadu ay noqoto quwadda caalamka oo dhan. Waxa weeye waqtiyadaas waxay ahayd waqtiyadii ay markaa dowladdii Cusmaaniyadu ay Constantinople ay qabsatay. Waqtigaana runtii labada magaalo iyo markaa labada magaalo ee waaweyn ee tartami jiray waxay ahayeen markaa Constantinople iyo Rome bay ahaayeen. Waqtiga haddaba Constantinople oo sidaa u weyn, dabcan khilaafadii Cusmaaniyada ayaa qabsatay, waxayna u bedeleen markaa magacii Istanbul. Waqtigaana khilaafadii Cusmaaniyadu waxay maamuli jireen oo xataa mararka qaar kuwa diidana ay khasbi jireen wadamo badan oo markaa Yurub ah. Haddaba saasay tahay, dabcan waxa sunnada Ilaahay ka mid ah wax walba oo dhammaystirma oo meesha ugu sarreysa gaadhaa inuu marka dambe uu dib u soo leexo oo hoos u soo dhaco. Ee markii dambe haddaba khilaafadii Cusmaaniyadu awooddoodii markaa sidaa u badnayd, markii dambe hoos bay u soo leexday. Hoose dhici khilaafadii Cusmaaniyaduna dabcan wax hal mar hoos wada dhacay ma ahayn. Muddo badan oo 10 sano ah ayaa markaa kolba meeli ay soo daciifisay. Mar waxay daciifiyeen dhaqaale ahaan, mar siyaasad ahaan bay daciifiyeen, mar ciidan ahaan bay daciifiyeen, mar dhaqaale ahaan bay daciifiyeen, mar iyaga dhexdooda ayaa kala qaybsamayey oo kala googo'ayey. Gaar ahaan weliba qarniyadii u dambeeyey khilaafadii Cusmaaniyada laba cadaadis ayaa qabsaday, cadaadis markaa xagga sare ah iyo cadaadis xagga hoose ah. Cadaadis xagga hoose ah oo markaa muslimiinta dhexdooda la isku dirayo oo markaa la kala qufqufayo, iyo cadaadis xagga sare ah oo quwado kale markaa khilaafada markaa ay cadaadinayaan. Cadaadisyadii gudaha ka haystana dabcan waxaad wada taqaanaan oo ugu caansanaa markaa qaabkii la isugu diray wadamadii carabta ahaa, iyo sidoo kale khilaafadii Cusmaaniyada, iyo sidoo kale cadaadisyo xagga sare ka haysta oo markaa la doonayo in khilaafada la cadaadiyo ay ugu caansanaayeen markaa quwadii waqtigaa soo kacay ee quweystay oo ay ugu horreeyeen Ruushka iyo markaa Britishku. Dhammaantood markaa waxay isha ku wada hayeen oy doonayeen inay markaa si walba iyo wax kasta ku qaadato inay daciifiyaan khilaafada Cusmaaniyada. Haddaba waxaa soo cadaadisaa cadaadiskii ugu dambeeyey ee markii dambe khilaafadii markaa Cusmaaniyada kala tuuray, ka aynu ka hadlaynaaye kaasi waxa weeye haddaba waxa u dhacay qarnigii 19aad, kaasina waxa uu ahaa go'aan khaldan oo markaa siyaasad ahaan iyo caqli ahaanba khaldan oo waqtiga markaa khilaafadii Cusmaaniyada ee waqtigaa joogtay ay ku dhaqaaqday. Kaasina wuxuu ahaa waqtigii u dhacayay dagaalkii koowaad ee dunidu, waqtigii u dhacayay markaa in markaa dowladii khilaafadii Cusmaaniyadu inay ku beereen dhinacii khaldanaa, macnaha dhinaca marka dambe laga guuleysan doono inay ku beereen, sababtoo ah dagaalka koowaad ee dunidu markuu dhacayay, maadaama dagaalku u dhexeeyey Germany oo meela iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka kooban wadamo fara badan oo isbahaystay, ayaa waqtiga haddaba khilaafadii Cusmaaniyadu halkii ay kaga beer lahayd wadamada faraha badan ee isbahaystay ayaa waxay ku beertay oo dagaalka la gashay Jarmalkii, sababtoo ah go'aanka ay qaateen laftiisa go'aan khaldan ayuu ahaa, sababtoo ah dagaalkani ma ahayn dagaal markaa Cusmaaniyadu khuseeya, balse wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya markaa reer Yurubka u dhexeeya ayuu ahaa. Markaa waqtigaas iyadoo Cusmaaniyadu ay u fiicnaan lahayd inaysan dagaalkan faraha la gelin oo dhexdhexaad ka noqoto, ayaa haddana saasoo tahay. Dhexdhexaad maysan ka noqonin dagaalkii ayaa faraha la gashay. Had markii dagaalkii faraha la galeena haddana dhinacii khaldana ayaa haddana la safteen. Go'aanka haddaba Cusmaaniyadii markaa ay qaateen ayaa wadamadii kale ee isbahaystay
markaasi waxay bilaabeen iyaguna inay hadaba inay si toos ah iminka ugu duulaan khilaafada Cusmaaniyada inay ugu duulaan waxaana si toos ah ugu soo duuleen Dimashq, Filistiin, Istanbul iyo meel kasta oo weyn ay marka u arki karayaan inay Cusmaaniyada ay awood ku leeyihiin waxayna bilaabeen dhammaan marka dawladihii iyo dhulka ay Cusmaaniyadu ay lahayd oo dhan inay marka inay midmid u qabsadaan ayay bilaabeen dabcan waqtigaasina waxay ahayd oo taariikhyahanadu ay dhahaan waa musibadii ugu weyneyd ee muslimiinta soo wajahda marka laga yimaado dagaaladii Tataarka hadaba waqtiga laga guuleysan doono Jarmalka iyo sidoo kale ee muxuu ahaa dawladdii marka Cusmaaniyada laga guuleysan doono ee dagaalka laga guuleysan doono sidoo kale waxa dhex socday marka oo dawladda Cusmaaniyada dhexdooda ka dhex socday koox iyaguna marka dhalinyarada kooxdaas ay marka ay horkacayeen aqoonyahanno iyo sidoo kale dad tujaare ay horkacayeen kuwaas oo doonayay in marka khilaafada Cusmaaniyada inay meesha ka saaraan kooxdaas la oran jiray Turkida yaryarayd kuwaas oo marka iyagu jeclaa Yurub jeclaa inay Yurub marka inay sida Yurub oo kale noqdaan doonaya inay wax walba Yurub inay ka daba koobeeyaan doonaya gaar ahaan waliba dhalinyarta ururka hogaaminayay waxay wax ku soo barteen Faransiiska waxayna doonayeen inay Cusmaaniyada ka dhigaan sida Faransiiska oo kale waqtigaana dabcan Faransiiska wuxuu caan ku ahaa oo lagu yaqaanay dimuqraadiyadda uu sheegta ma ahayn dimuqraadiyad iska dhexdhexaada ma ahayn balse waxay ahayd dimuqraadiyad ee diimaha la dagaalanta oo diimaha ka soo horjeeda ayaa ahayd kooxdan hadaba la dhahaa Turkida yaryareed iyaguna marka waxa ay doonayeen in sidaasoo kale ay Cusmaaniyada ka dhigaan ayay doonayeen kooxdan hadaba Turkida yaryareed la dhahaa dagaalkaasoo kaliya maysan ka faa'iidaysanin balse intuusan dagaalkaasi dhicin ka hor ayay sii diyaar garoobeen waxyaabo fara badan bay sii sameeyeen waxay aasaaseen oy sameeyeen marka dowlad iyaga u gaar ah dowladdaas ee baarlamaan u sameeyeen dowladdiina marka maysan islaam ku magacaabin ee waxay ku magacaabeen Turkish iyagoo hadaba sidaasoo dhan usoo xoogaystay sidaasoo dhan marka hadaba iminka quwad u leh ayaa waxaa bilaabmay hadaba dagaalkii koowaad ee dunida ayaa bilaabmay ciidamadii isbahaysanayay ayaa marka waxay ku soo duuleen khilaafada Cusmaaniyada ayay ku soo duuleen waqtigan hadaba maadaama oo khilaafada Cusmaaniyadu ay marka ay daciif iska ahayd iyaguna marka ay yihiin xoog cusub oo hadda soo kacaya arintaas iyo isbedelkaas ayay ka faa'iidaysteen kooxdii loo oran jiray Turkida yaryar marka waqtiga waxaa ku soo beeray nin kale oo jeneraal ahaa oo marka ciidan ahaa ninkaasoo marka dambe qaan noqon doono oo la oran jiray Mustafa Kamaal marka dambena ku caan bixi doona Ataturki Mustafa Kamaal hadaba markii hore dabcan kooxdan Turkida yaryar ah markii hore muusan kamid ahayn balse maadaama nin askari ahaa xagga dambe ayuu kaga soo beeray isaga ayaana markii dambe ku guuleystay ciidamadii isa soo baahistay ee marka ee doonayay inay ku duulaan khilaafada marka Cusmaaniyada isaga ayaa ku guuleystay marka inuu dib u celiyo ciidamada ay soo baahistay ee marka reer Yurubiyankana Mustafa Kamaal markii uu eriyay dabcan keligii ma ahayn balse waxaa soo diray oo ku socday amarka marka sultaanka marka khilaafada marka Cusmaaniyada u taliya ayaa soo diray oo isagoo caawimo khilaafada ka helaya ayaa marka ciidamadii soo baahistay uu dib u celiyay balse maadaama uu ahaa nin askariya oo marka aragtiyo kale ay ku jiraan waxyaabo kalena doonaya markuu ciidamadii uu eriyay uu arkay marka in isagu hadda awood buuxda oo ku filan uu leeyahay khilaafada laftiduna ay daciif tahay sultaankii soo diray wuu ku gacan sayray isaga ayaana marka awood cusub iyo dowlad cusub halkaa ka aasaastay Mustafa Kamaal hadaba markuu Turkiga uu qabsaday ciidamadii isoo baahisteena uu eriyay sultaankiina uu ku gacan sayray ayaa markaa baarlamaan cusub ayuu sameeyey waxaana halkii uu kaga dhawaaqay dowlad cusub oo uu ugu magac daray jamhuuriyadda Turkiga sidoo kale waxa uu sameeyey sultaanki markaa Turkiga joogay isagiina markaa wuu bedelay oo macnaha meesha ayuu ka saaray waxa uuna sameeyey markaa nin kale oo markaa isaga uu soo magacaabay oo uu yiri ninkani ayaa hadda ayaa khaliif ah u fiirsan ninkana sultaan ama oranayo ninkana hadda khaliif ayuu yiri Mustafa Kamaal markaa waxa uu rabaa markaa si tartiib tartiiba inuu wax uga takhalluso waxa uuna sameeyey markaa qof khaliifa oo markaa magacuyaaluna sida boqorada Ingiriiska kale magacuyaaluna oo wax awood lahayn ayuu markaa ka dhigay awoodii iyo wax walbana markaa isaga ayaa qaban jiray in muddo ah oo sanado aan markaa saasay wax ku socotay runtii halkaa waxa kaga baxaya Mustafa Kamaal inkastoo dabcan hogamiye xun uu ahaa haddana waxay cadeyn u tahay inuu ahaa hogamiye aragti dheer leh inuu ahaa sababtoo ah wax walba uu sameynayo iyo ficil walba uu sameynayo waxa ka dhalan doona iyo mustaqbalka ayuu markasta uu sii fiirinayay hadaba laba sano kadib markii la soo gaaray March 1944 ayay gebi ahaanba baarlamaankii Turkigu waxay qalinka ku duugeen in xataa magacuyaalkaas iyo markaa qofkaa la leeyahay waa khaliif in gebi ahaanba laga takhalluso muddo ay markaa maanta ay kasoo wareegtay 99 sano ayaa gebi ahaanba caalamka ugu dambeysay magaca khilaafo cid isticmaasha oo micnaha ummadda muslimiinta oo dhan khaliif u noqota waqtigaasa gebi ahaanba laga takhallusay
مصطفى كمال هدبا وحيا بيه كلا او سميهي وحا كمدها مركي كوبا هدبا نمان شريعة يوطن ايو مركا وضا ممنوعي لوقد عربيك ايو يولي ايضنا هو ممنوع لوقد التركيك او قابك عربيك اللو قوري تشري ايو مركا قابك اللاتينك وقتك وبرقك كدقي الا مانتان هو اللاتينك اوني سيدو كلا مدرسوينك وحلقو برنجري اسلامك لقو برنجري نمان دونا هو وضا ممنوعي الباب بدأ يقصقو وضا حرفتي وحا او سيدو كلا ممنوعي كبلو اني حجاب حدان كبلو لقو اركي اذي حجاب حدان وكم ممنوع باليري iyo sidoo kale waxa uu mamnuucay cumamadii ama koofidii weyneed ee ragga muslimiinta ay waqtiga xirin jireen cumamada weyna uu mamnuucay sidoo kale waxa uu yiri eedanka laftiisa carabiga lagu ma eedami karo eedanka laftiisa xataa waa in luqada turkiga lagu eedama macnaha inta eedanka la turjumo waa in sida luqada turkiga lagu eedama mustafa kamal markii dambe xataa waxa uu doonay quraanka laftiisa inuu marka carabiga uu ka qaado oo quraanka laftiisa xataa inaan carabi aan ugu dhigin karin laakiin arintaas dabcan uu ku guuleysan waayo oo dadkiiba marka arintaa diiday qodobkaasoo kaliya ayuu samarka uusan ku guuleysanin turkigaana marka waxa uu ka dhigay dowlad marka sida Faransiisko kale Almaniya ayuu ka dhigay khilaafada Cusmaaniyadana waxa marka xarkaha u soo jiray Mustafa Kamal oo marka cadaw Ilaahay ahaa ayaa marka halka ku soo afjaray hadaba wixii hadaba aan isweydiinayna aan ka hadlayna aan isqaab yar kooban uga hadlayna toddoba qodob iyo toddoba shay oo markii dambe ka dhashay khilaafada Cusmaaniyadu markay meesha ka baxday toddoba shay oo ka dhashay ayna marka ku soo gabagabeynayna ku waxa ka dhashay fahamkii aragtida aha ummadnimada iyo in dhammaan ummadda muslimiintu ay marka hal qoomiyad inay wada yihiin arintaas iyo fahamka ayaa meesha ka baxay waxaana bedelay aragti kale oo marka sheegaysa wadan wadan runtu u fiirso fahamkan ah wadan wadan iyo qofkan waa wadan wadan walba ku soo jeeda qofkan waa soomaali kan waa etiopiyaan kan waa kenyaan kan waa sacuudi carabi u dhashay dabcan fahamka noocaas ahi 100 sano ka hor gebi ahaanba ma uusan jirin dadkii waqtiga joogay 100 sano ka horra haddii sidan wax loo kala qaadqaadi lahaa gebi ahaanba ma aysan fahmi lahayn sababtoo ah 100 sano ka hor waqtiga hore dadku waxay aaminsanaayeen in ummadda muslimiin inta odhani inay marka isku hal wadan iyo hal ummad inay wada yihiin ay aaminsanaayeen laakiin tabcan in jinsi aan kala duwan yahay oo kan Soomaaliya ay kan Habashi ay kan Itoobiyaan yahay saas dadku way u kala garanayeen laakiin in dadka loo kala saarsaaro wadan wadan in loo kala saarsaaro arintaasi arin ay fahmi lahaayeen tabcan ma ahayn waqtiga horna dhammaan ummadda muslimiinta odhani hal ummad iyo hal marka wadan ayay isku ahaayeen balse waxay ku kala duwanaayeen marka luqadaha lagu kala hadlayo ayaan baa lagu kala duwanaa iyo meelaha laga soo kala jeedo laakiin in hadii qofii uu u baahdo inuu wadan kale galo inuu u baahan yahay in passport uu qaato passportka fiisa lagu dhufto sida loo kala duwan yahay dabcan fahamka noocaasi gabi ahaanba muusan jirin balse xataa in dadka muslimiinta ah in wadan wadan loo kala qaybiyo oo marka wadan wadan loo kala jaro oo marka 42 wadan loo kala jaro dadka sidaa inuu kala jarjaray ee sidaa inuu kala qaybiyay xataa inaga lafteenu maysan sidaa meenaan kala jarjarin oo inagu meenaan qaabkaas u qaybsanin balse wadamada reer Yurubka ayaa waqtiga sidan inagu kala qaybiyay oo sida inagu kala googooyay inaguna maanta nasiib darro waxaanu ku faanaynaa oo aynu leenahay marka wadankan waa wadankayagii qalan baynu ka dhex taaganay inaga oon inaga laftiinu xataa aan sidan wax u qaybsanin sidoo kale khilaafadii meesha ka baxday waxaa ka dhashay oo bedelay in markii dadkii sidaa loo kala qaybiyay in dadkii haddana mar labaad lagu abuuro wadaniyad beena oo aan jirin oo qofku uu iska dhaadhacsiiyo aniga intaa yara la ii ooday ee wadankayga ah intaas unbaan jecelahay intaa dadka jooga oo keliya unbaa dadkayga ah qof kasta oo marka intaa ka baxsani muwaadankayga iyo dadkayga ma aha in qofka marka qaabka wax looga dhaadhiciyo runtu una fiirso wadaniyadda noocan oo kale ah ee marka ee sida khaldan dadka loogu abuurayo dabcan waa ajende iyo marka arin u shaqaynaysa oo ka faa'iideysa uun kolba dowladda wadanka ka jirta ee wadanka ka talinaysa dabcan wadaniyadda lafteeduna iyadu wax kama khaldana oo qofku dee inuu marka wadaniyad lahaado dadkiisa wax la jeclaado waa arin wanaagsan laakiin haddii wadaniyaddii aad dhinac khaldan u adeegsato ood aaminto uun inaad wax u qabato ay wanaagsan yihiin dadka wadankaaga jooga oo keliya dadka kalena marka wadaniyad darteed aad ku yeesto ood ku liido markaas ayuu dabcan qofku halis ku sugan yahay sidoo kale khilaafada markii meesha ka baxday waxyaabihii kale ee ka dhashay waxaa ka mid ahaa in ummadda muslimiinta ahi inay waayeen hal quwad oo dhammaantood wada midaysa runtii u fiirso waqtidii hore ayna marka aynu khilaafada haysanay inkasta oo marka khilaafada weyn ee muslimiinta u talisa inkastoo aysan dhibaato walba aysan xallin jirin haddana saasay tahay dabcan xaaladda aynu maanta ku sugannahay waqtiga hore ayaynu ka fiicnayn sababtoo ah dadku waxay haystaan oy marka ay eegayaan hal meel iyo hal quwad oo dhammaantood wada midaynaysa
قوتها سمركة تلك المسلمين تأه أو إلى لنسا وحيابها قيم كودة أه قابك أي مسلمين تو وحق الدنيانا وحقوه هرقلينيسا أرنتا سنة مركة وحيهيد قلبك صدحات أي كتر شي خلافة دي مركة ميشة كبحدي قلبك أفرادة كتر شي خلافة دي ميشة كبحدي وحاويه وحا مركة دنبسة ما يسمي مفكرين علماء يأقون يهنو وما تفكرها أو ربما مركا إن تب خلافة دي أصول لبي قليان تصالحان أو كلي مفكرين تي وقت قاسم يسمي وحا أوع عن سنة أو كمدها تصالحان أفغاني عبدو رشيد رضا يسيدو كلي حسبين واوين إلا ما أنت جرى تصالحان أو كلي إخوانك جماعة إسلامي حسب التحرير لما نوح يباها صدن حسبي دا صدن مفكرين تا صدن وقت قاس أي سما يسمين لما أنتونا وحي وذا دوني المركا إن خلافة دي ماشا كبحضي قاب كتب لوك سوعون لها إيد لما أنتود وذا دونيين سيدا درتد حسبين سياسة إيمان تجيرا إي مركا مركز إسلام كأنس بشيغانيا طبعا وقتك أي بلامدين وحي إيد مركا مركا إي خلافة دو أي دمتي أي أحايد إلا ما أنتنا حسبية سياسة إي ودن كستكجيرا مال كستكجيرا كوذ وحوك بدن تدك أكبدن إي رحسنيهين طبعا وحسبية سياسة إي سما يسمي وقتك أي مركا خلافة دو أي ماشا كبحضي عرنتا صادبا مركا دنبسة وتي مركا خلافة دو ماشا كبحضي إنكو حرن إي حسبية ووين أو سياسة أو دمان تد أجددو دو أي تاي قابك أي مركا خلافة أي دب أغسو قلنا هاي طبعا حسبيه السياسات او مركه ترى اهان لو ايغو ادي اد مركه او وين ادي اد وبدن الا ما انتنا كاول كلو او كشقيه ان كبدن 40 ودن او مسلمين بلسويدي حسبيه دا واويني طبعا وجهدوده iyo maqsadkooda iyo waqtiga la aasaasay waxay ahayd khilaafada markay meesha ka baxday waxaana doonayaan daba in marka khilaafada ay dib u soo laba qaliyaan sidoo kale waxyaabaha ka dhashay khilaafada meesha ka baxday waxa kamida arintan filistin iyo in filistin wadankoodi laga qaato lana la qaybsado sawto ah خلافتي مركة ماشا كبحدي أودي ويند المسلمين تقدر مديني سي مركة ماشا كبحدي أيا فلسطين يهودي اللي قدو البيري وقو تنبينتي هاتبا خلافتي مركة دمتي أي مركة أي حقا أي ترك أي كدومتي خلافتي واحد مرلباد اسكو دايدي إني كدلتو أي مركة أي كبلامتو إنديا وحانا وقتها إنديا كبلامدي كعانك الورنجري كعانك خلافتا الورنجري كوسو دوني مركة إن مركة خلافتا أي دب سولة بنوليان إنديانا وقتها إن كستوب أي بريتشكو مركة أي جميسينيان أي بريتشكو أي هايستين حتى نساسي تاي خلافتي عثمانية دا إيا مركة بريتشك ومركة إسلينيين مسلمين تي إنديا جوكتي وحي أهيليين خلافتي عثمانية دا وقت يأي خلافتي أي سيد دوميسينا طبعا مسلمين تي إنديا جوكي وحي ورقد إيا لعاق إيا قاوما أي قدرين خليفكي إيقا أرهو مركة إني أهيليان لكن هتنا نسيب ترو كون سال بقولي أفرلاتنكي أيا قبي أهامبا خلافتي لقد تخلصي إنتا وحي كدن بيسينا مسلمين تي إنديا جوكتي أيا كعضا مفر بدن سمييي أو بريتشك كوكعي إلا مركة دنبي كعانك المسلمين تا انديا سيدي اوهدين مركي دنبي اي ايقونا قيب كونيه كوستين مركي دنبانا وحاي نقدين باكستان سيدي درتيد وحان اران كررا دولتي خلافادو مركي اي دمتي وحا مركي دنبا كتلا شي ودن كان مانتا انو انقانو باكستان هل كان اوغو دنبينتي وحان كوسو قبو قبينينا مركا ان سالي ساشن سنكور ان مسلمين تا اي كتلا عدي مسيبادي اوغو وينيد ان مركا اي كتلا عدي مالنتاس اينو خلافادي وينينا طبعا سامين تيدي إلا مانتا ويسي تاقنتاي إلا مانتانا وينو أركينا دمانتينا أدوان السلام.